assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin mahad axmed oo mar kale idinsoo idinrabo inuu idintuso ama idinsoo bandhigo video yar oo ka sheekaynaya herbal life aan uga sheekaynayno iyo sida ay faa'iido u leedahay cuntadan herbal life ee noloshaada aad ku bedisho. Qof kasta oo maantay u baahan, baahi u qaba herbal life ama baahi u qaba inuu miisaanka dhimo ama miisaanku ku yar yahay, dhammaan dadkaasoo dhan waxaan u haynaa jaanisyo kala duwan iyo balaankii iyo maaragtaa shaxdii ay raaci lahaayeen iyo cuntadii annagoo u samaynayna coaching iyo maaragtaa iyo balaankii ay raaci lahaayeen. Wax bilaa balaan socdaa ma jiraan adduunyada. Qofku markuu cunto iyo balaan helo markaas ayuu hadafkiisa gaari karaa, laakiin adigu waa inaad tahay qof diyaar ah una diyaarsan si in la caawiyo. Marka adigu go-aan soo gaaro insha allah, cuntadii waa taasaa. Cristiano Ronaldo waa kaa isaguna cuntadii ka sheekaynaya wuu isticmaalaa. Marka waa qaybta sportiska, waa qaybta miisaan dhimista, waa qaybta miisaan kordhinta insha allah. Intaba waan haynaa, waxayna ku kala duwan yihiin balaankii, inaad balaankii iyo systemkii iyo qaabkii loo kala cunayay waxaasoo dhan insha allah anaga ay ka caawinayna aqoontiina u leh. Keliya marka nala soo xiriira insha allah, meeshaa rabta adduunyada ka joog waan kuu helaynaa. Marka adugu go-aan qaado inaad noloshaada naftaada wax ka bedisho, inaad miisaanka iska dhinto, inaad caafimaadkaaga adugu maaragta aad qaadato, cunto caafimaada inaad cunto, cuntooyinkan maaragta aan caafimaadka ahayna aad iska dhaafto. Qofku markuu cunto bedelayo wuxuu u baahan yahay cunto caafimaada uu ku bedelo. Hadduusan cuntadii helin ma soconayso macnaha, ama way ku adkaanaysaa. Marka insha allah nala soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.